xildhibaanka laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Lafey ee countiga Mandera Maxamed Cabdiqayr Abdiraxmaan ayaa maanta booqday shacabkiisa reer guuraaga ah ee ku dhaqan baadiyaha xaafadda Mataan ee dhanka xuduudda dalka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa baadiyo biyo gaarsiiyay shacabkaasi oo ay saameysay abaarta daba dheeraatay oo halaagtay xoolaha qatarna gelisay nolosha xoolo dhaqatada. Halka ay joogaan ayuu xildhibaan Maxamed Cabdiqayr baadka iyo biyaha ula daba tagay shacabkiisa maanta. Shacabkaasi masaakiinta ayaa aad ugu mahadceliyay xildhibaanka, waxayna ku amaanayaan sida wanaagsan uu xildhibaanka deeqdaasi raashinka ugula daba yimid halka ay xoolaha kula carareen. Sidoo kale waxaa maalmaha soo socda la sii gaarsiin doonaa goobo kale oo fara badan oo reer guuraa ay u barakaceen. Xildhibaan Maxamed Cabdiqayr Abdiraxmaan ayaa isagana dhankiisa shacabka u ballan qaaday inuu hiil iyo hooba kula garab taagan yahay shacabkiisa xilligan oo abaarta aad u saameysay shacabka reer guuraaga ah ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Lafey iyo ismaamulka Mandera. Maxamed Cabdiqayr xildhibaanka Lafey ayaa noqonaya xildhibaanka ugu horeeyay ee la dareen noqda shacabkiisa markii ay saameysay abaarta guud ahaan ismaamulka Mandera. gabar baa hadda ka hor la aroosay, gabdhiyaa soo buraan buray, markay soo buraan bureen waxay ku buraan bureen gabadha la dhisay farxay la dhahaa. farxay ku kala buraan buray waxay yiraahdeen farxay nin waa la waaye Ali yuusan ka fakarin, Ali yuusan ka fakarin. hadda waxa way in bii qiimo badan waxa haysanaa ilmaha daryaalow maalintii markii la gaaro maxaa abtaqarin naga fakarin. salaam anaga xalay magaca u bixin xilkiis ku taal dhaha nin in bii on biyaal badan asaga waxa maleynaa anadii lidaya 40 xogay sanaad jira in biyaalka oo XBS ugu badan oo 90 xogay jira la soo doorin jiray nin soo tago gawaar soo kireeyo dadweyne dhamaana dhaxay maad koowa dadweyne wadinkan waxa idin ku cilnaa ninka wixii goostaas leh ana la jirta ninka wixii goosta inaan siinaa la rabaa ninka wixii goosto oo asaga goosto hadaan ka aqrina jisaara noqonayna adeeg iyo martida kula socotaba soo dhawaada wixii la keenay bii baan waa maqooradayna dad qeyro muslimiin dad ma duqaal oo macaan badana meeshan degan halka Allah baa maray dadku u daran hoos Ilaahay ku waajib yaala la siinaa. hadda xuduudka iridiisaan joognaa in biyaha soo ka Lafey ka soo tagay reer guuraa dhex joog waa ugud waa iikow xuduudka joog waa iikow ma sha Allah waa maasinya waa maasinya wixii aan noo keenay waa ku maasinya wixii aan noogu maqan yahay waa ku maasinya male malaha aniga tare 7 jira in bii imaado oo alxamdulillah raashinkiisa iyo gaarigiisa la guura waa iikow. Maxamed Fartaagan anu kura u soo ridan ku soo bilaabay ma garateen waa iikow. adiga horto muxushmo arabkaada bari boog Allah ka dhowro, bari boog Allah ka dhowro, qeeqan la qabanayna qeeqan Allah ka dhigo ilaa dhul cadawaas joogtaa ah culumadina waa maxsan tahay sida jirta Allah waafajiyo dibkana Allah naga bixiyo dibka Ilaahay xaqiisa iska imaado waxad bilaadan loo keenay ma Ilaahana naga qaadi kara Allah naga qaada Ilaahay idinkiisa imbi waa mahadsan yahay imbi غير الله سي واساو sheegteen imbi hadan ka hor meeshan imaaday oo musaacidu wada anaka nima soo marin taas waa mid kale wixii noola keenin Allah nagu anfaca wixii nooga dari karno waa nooga dara wixii si turmaada kalena waa si turmaadeyna wixii noola keenay Allah nagu anfaca Ilaahay idinkiis Allah noo barakee ninki noo keenay Allah barakee madaxiisa Allah raaji roob aan deeqay roob Allah noo keenay Ilaahay idinkiis roob ku kala dagna Allah noo keenay adigii geel gaari lagu soo aan maanta ka hor maarkay loo wada arki jirnaa geel gaari lagu soo waa no kow dhibka meeshaas gaari yaa naga bixin kara Ilaahay naga bixin kara Allah naga bixi Ilaahay idinkiis kuwa yar noola keenay Allah nagu anfaca waa iimaansanayna asana mixiisa la raaji kii qeyr qaban Allah ka dhiga kii ugu soo darna Allah ka dhiga imaadkiisa iyo madarka Ilaahay Allah kulmi Ilaahay idinkiis خطر سير أنا نوكل قعند بالعاد محمد دقدة قعند إلى واحد دقدة قعند إلى الله نقص الدق قعند إلى الله نقص الدق عشان أس إمارة متان إمارة وما هسي هاي غير الله سي بدكرة وهي إلها سي هذا كذا برك عند ذي وسود ذا شيء
dadaal oo naas asii wada wax kale ma jawaas dadaalkii waa dadaashay ku soo dar wixii tabarta wiitaan la kaasho qodobka kale Soomaalidu waxay tiraahdaa risiqa reerku waa ku jira laakiin ninkii ka soo saar raba dawladda raashinkan iyo caawimaadka iyo biyaha way ku jiraan laakiin nin door oo qiimo badan oo dhan walba maartay in wax kaaga soo saara haddii aad doorato maanta amal faa'iideeda ay talaysaa waa mid aad arkaysaan waad ku mahadsan tahay waxaan hadda Mandera waxa laga soo doortay imbiyaal fara badan imbiyaalka kale dawladdu way ka wada shaqeeyaan laakiin annaga had maanta waxaan ku mahadsannahay imbigeena dawladdu iska soo shaqeey xilliga abaartu nala qaybsaday wuna dhex taagan yahay raashin noo keenay biyo noo keenay dibku nala qaybsanahaya inta kale imbiyaalka kale heerka sad maanta kuma jiraan meel raashin laga qaybanayo biyo laga dhaamina maanta ma jiraan horta arinta ayada walaalkan ugu mahad celina intaan in ka badan hadaa jirtan wuu noo keenaya insha Allah waana ka sugeynaa marka qaar Allah ku sii maanta waad noo imaaday waa taariikh qoran arintan booskana waa ku darsanaynaa Soomaaliya hadda kor waxay tiraahdaa gabar baa hadda kor la aroosay gabdhiya soo buraan buray markay soo buraan bureen waxay ku buraan bureen gabadha la dhisay farxay la dhahaa farxay ku kala buraan buray waxay yiraahdeen farxay nin waa la waaye Ali yuusan ka fakarin hadda waxa way in bii qiimo badan waxay sanaa ilmaha daryaalow maalinta markii la gaaro maxaa aad qariin laga fakarin